السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي داود يلمل كستاد نقد داون إنسان كسر دوادا برنامج كيل سريع استار يا تضباط والبكت داوتان تلفزيون كعالمي جاي استار تي في حرنتي سما قال دعير جابو وحنا برنامج كيدن للسعوديين تنادي ربي إدماني جوا عبد الرحمن أحمد يلسل وحنا برنامج كمان تيجو مرتيا هل أبو ذهب حسن محمد أو هل أبو الدائر وحنا هل كان كسر بندق دون تاين تاو برنامج كسردو منسوي iya gabayo kala duwan kuwaas oo dhamaantoodii di xiisa gelin doona waxa ay fadhiidaa dhinacayga bidix ugu horeyn ee dahab bal waxaad nooga yar sheekaysa xilligi aad ku soo biirtay baxda ee waxa abuura ama baxda hal abuurka ee bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore aad baan diin wada salaamayaa dhamaan ba ee ka hawlgalayaasha ee TV caalamiga Star TV ee goortaan bilaabay waxay ahayd in 2014 kii ee maasadeedii ugu horeysay waxaan tiriyay isla ee bishii koowaad ka wadeedii 2014 ka ee waxaan ee waxna igu ma kalifin inaan tiriyo laakiin waxaan odhan karaa waa hido ama haye hal abuur igu bee ugu abuurna ee isla markaana aan soo bandhigay isla sanadkaas ee waxa jira family-ga cid ee gabya ama maasoo ama waxa abuur ha hooyaday way jirtaa ee waa abwaanad oo magaca dahab wuxuu igu baxayba waa baraanbur hooyada ii tirisay ee sidoo kale na awoogay aabahay dhalay wuxuu ahaa isna majaajilayst marka ha waahidu ee tii kugu horeysay ama gabay ama maansaha ahaatee maxay ahayd een waxa weeye gabay geegan een hirosho la yahdo een waxaan kaga hadlay abwaaniin badan inkastoo aan abwaaniin Jordan wada xusin een marka waxay ku bilaabmaysa maan sabaha bay leedahay hilinu gooni ah hirar bay martaa ka weyn hadalo la isiriyo hogashiyo daruurtay tagtaa heego muqdheer hamigiyo xiskaagaba markaad hadalku maareeyso hirashada aqooneed markaad hadafka doonayso hilac baxay sidiisi markaad heesatirinayso hamigaagu suuq qabo markaad hadalku sheegayso maruun baa la hubi ya hankiyo haybadku hilane hada qabo hilaad iyo tusuhu waa hoggaan dhabe waa hirashadii dhaqanka iyo hogatuskiisi iyo waa hanaanki maxamuud yariyo haybe suu yariyo waa hilina qooneed la helay haabka uu maray waa hadraawi gabay guu turshiyo hoobala iskalay ahliyay giibla maxamed gaariyan harine mansada hubqaad kale cabdan loo hareer marine guray waa ahliyay diirano laga hanaan qaato himiliya aqoon buu ku laray mansadu hiray hal deeq ba hoggaanka u hayo waa hal door dhabe waa ahliyay dhabe ee ma haweysto mansada hikigan waana hibadii ismaaciil habkiisi mudnaa laga ma haajirina haaji aadan haybtu lahaa waaniga hiray xasan gani hindaha guud cadbu haybad ku lahaay feerool hirar ku marshaan cidiba hayb gaarin hoga geeda maansada maxamed oo hal door dhabe ee barqaldena hogaan muuqda iyo hilin dhabu huray hor ilaahay maansada ku hiilay haybadiidii iyo hilinkeeda anigoon ka lumin horshey oo habaya sida haatif ereygeygu haad oo hanaan baraya sida hogalda ay soo noqdo loo hamuun qaba ee dardar horay uu ii ahaa iyo halaan gudhina hala haddii hiloobu ahaa iyo hogal daruureed ee hilac baxay sidii 15 oo hubqaad noqoy hindisaha garaad kale ka helay heego muqdheer halacsiga hubqaad kale ku helay haybad iyo sharaf ee heemaal qulxoonida u helay halaba muqeyd ee muhungoobin oo hadafka yeeri uu ihaagay goor hooban bislaad hooban sideedii hirqaday hogaga maaseed ee hiftiyo hamuuntan qabeen kaga haraad baxay waxba hoga tusaaleenayaan kugu hareereeyna hubsa hilinka laga duulayo hadafka loo jeedo aan taasi waxay ahayd gabaygii hirasho ee ay halaaburadu ugu horeyn ba ku bilowday ee maansooyinka ama gabayada ay muxuu ahaayay ee samaysay hadii aynu ku xijino hooyo maansa ka hadlaysa runta inta badan hooyada waa laga hadlaa maansooyi badan baa laga hadlaa inkastoo la soo koobi karin hadana qof waliba ama halaabur kasta ba dhinac buu kaga yimaada baa adigu maansadan iyo hooyo waqtigaad aad bartay ee Cabdiraxmaan waxaan in curiyey maansadan 19kii bishii 2 ee 2015 ka ee warunta oo ee abwaaniinta ama halaburadu ee dhinacyo badan bay kaga yimaadaan hooyada laakiin bal aniga yaa aragtidaydi iyo waxaan ka idhi aan idin bilaabo waxay ku bilaabmaysaa intaan hooyo ihaagaaga u hooyday halbuulahaaga intaan habila ka shaada harati waaxyahaaga intaad hooyoy huleelka akuyaha qablaha la ciirtay maxaad qun yar heeti socotay markay himilada dhankaagu rumaysay habsami hagaaga dareenku muxuu hilaashay
سيدي هو هيجا هلاعي محاد فرحات يدين سيسي أذون هي فين دان كايغا هرات كا انتا دي سيسي انتان كنتنا هوغاغا تفتا دي انتان هاقوبتي انتا دي هو يو يدوشا دا إسار تهيران انقارين حانشير كا انتا دي هبايسي محاد هبا يوغو هستي هوبايا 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 أنون هاب كيدا هاينين هل دور نما يوغو فانتي قرقورد مركان هدافي محاد هانا دي يوغو ياردي محان هم باليادة دقاقا هرتي سهوب شيئي هوي هذا قافك يا هورارتا وفنانتا هذا يقول ده وفنانتا هذا يقول هيل شيء أبي أن دلد هو ذا ذا إذا هذا أهل جمعي نفط إذا هداها دقن كيو أسلوبتا أذا إيقو هبيها روبكا جد كيو هيلن كان مرايو أذا إيقو هغي هنونكا وفنان تا أذا إيقو ديهاي أذا إيه هريها ليليو أذا همي لذا دنكايقا أذا هدي مذا دنكايقا أذا هدي مذا كدوري هنكي يومان كيو جرادكا أذا كهك رضي دنكايقا وقيو عيلو قفوكا أذا انتي هقر ليين نفطيدا هقاتي لهاي دنتايدا قديدا محايها الليسي محايها قرتون نفتيدا دانتايدا هروم مرسيسي حانونكو كالكوي هاليلو محاي المهي بتغليسي همونتا انتاي قدورتاي محايه بشادا نفتيدا حقاك سميئي بياشي محاي اوهو قان سناتي كالقعال كي ايقو هبايسي سيدي هو بان بسلاتي محاي هرمردقاني سيسي سيدي هو قليد دا ايسا سيدي هو قليد دا ايسا هريسة هريرة هايغا محاي إيها قرب حيسي أنو هقر ليهو سيحضي محاي هرده إيه المانتي هرات كإنتي اللهاكتي محاي بيها للعليي هروب يرأيه قادي محاي هقبال دوشايدا هريسة أنون هالاسمين دانتي دا كل كان هاليو كل كان كو هقاقي وايو محاي وانا دا هالكيدا هبسي ما إسيسي هيقيد محاي تلو إيه بيسي هرمود که هجات انتیسا حال دور حالیه نمایی کو باقی ربو درار تله تینایو ربو هم فقیا کلایل که ربو که هری دشیدا ربو ناره هالگادا ربو هلعی تحیما ربو که هجوق دشیدا ربو هوس کیا هرکاگا ربو هیبسر دشیدا ربو هوبان بسلاتی ربو هوبان بسلاتی ربو اوهی به نفتیدا ربو هرعی قبوگا وهي هوي فردوسه ان تاسينا waxay ahayd waxay noogu soo dhamaatay maasadii ka hadlaysay hooyada oo ahayd maasaad u qiimo badan een hadii aynu ku xijino waxay noogu xigta maasa la yaada dulka dhoof waxaan filayaa dadka tahriiba ama dalkooda ka cararay inay ka hadlayso een aan ku soo dhaweyno hal abuurada een waa runta abdirahmaan oo waxaan uuriyay maasadan 3 bishii 10aad 2015 ka oo waayo een in ku dhex jirka ama ku falanqaynta in bulshada ayaa in aan waaga ku dhex jiray oo in waa waayadii ugu xumxuma ee dhulka laga tahriibay ama laga tagay dhinac waxay ka taabanaysaa maansada dhaqanka iyo asluubtii iyo hidhihii dhinacna waxay ka taabanaysaa in dhulkeena in marka waxay ku bilaabmaysaa maxaa dhulka dhoofka keenay maxaa dhaliyo abuuray in daayilo aan la joogo maxaa dumucdii dhulkeena ka dhowray inaan la dheehan maxaa dhalintiyo barbaarta ka dhoofshay dhulkooda hooyo maxaa markii dhoof loo dhaqaaqay maxaa dhimashada la dhowray markuu mowdkii dhawaaqay maxay dhugashada dhankoodu ka dhooftay hankoodan dhoohan waxay tiri muxuu dhagar qabay dhulkeena ku dhaatay markuu dhageystay inay dhiiladu dul taalo dhalaankiina iyo caruurta baldhigo dhumucdii iyo laxaadka ku dhigan dhidibada dhulkeena baldhigo dhaymanka iyo luulka ku dheehan dhulkeena hooyo baldhigo nimcada dhex taala siduu rabbi ugu dhidbeeyey baldhigo dhalaalka saaran dhirta iyo ubixii dhulkeena baldhigo dhaqanka iyo asluubta hidaha dhaxalkii awoowey baldhigo dhalinta iyo barbaarta ka dhowrsan inaan la dhoofin ruwaag iyo hororka dhoohan ka dhuuma dhibtiisa daadan hadhaafsan naftaada dhiilo dhaliil iyo gaajo waarta hadhowrin waxaana dheehan dhibtiisa iyo dheefta saaran hadhaadana adoon dhammaynin dhaliisha dushaada saaran hadheegan wixii dhammaaday adoo dhiilada arkaya ninkii dhagalow dhagayso dhulkaaga haddaanad dhowran haddaanad dhibtiisa dheefsan haddaanad dadaal la joogo ku dhaadan inaad dhidbayso ma dhaabna dhigaalintaadu waxbaa weli dhiisha saaran
إن أن دورتو دقيستو وحي لدقالينا يو تحذينا وحي دليلا إن أن ديبادة أولابو أنا درسو قاية ديفتا وحي تري دواق بحيا إفتيمي دولكي هو يا دليلي تدكي سويناني دورن وحو يري دي حسارن دو شايديو ديگا قيگا دمان دمع ديو لحادكا ربا ايقو دي هاي ديفتا دارنا رقباني دورن رقباني ايقو دادنينين درتيو او بحيدن كايگا دليل موغا دميجي انتو دور سنو اي ديفتاي محو دمع ايقو ابوري محو دي بادا دن كايگا كدوفشي انو او دور سن دليشو مركاي دمانتو daliishu markay dhamaato dhankayga hunga ku dheehan u dhaartay ninkii i dhowtay ku dhaatay waxaan u dheefshay dhamaan dhalintiyo barbaarta u dhowray sidii dhalaanka u dheehday sidii dhashayda ka dhowray dhibaato maagan u dhowray wixii dhex yaalay ilaa dhumucdayda hoose dhibaato nin la dhaliila ninkii dhaliya isdhooha ma dhowro intaanu dheefsan dhaliilna nin la dhigaya ninkii dheehda ku dhaaban maansadaasina waxay ahayd dulka dhoof waxaan filayaa macna weyn inay ku fadhiday midaha ay noo akhriyeysay halaaburadu runtiina qof walba oo wax wey wadan iyo u dheehan karo aynu ka gudubno oo gudubno gabay la yiraado sugan bal sugan sida uu ku yimi iyo waqtiga ay ku dhalatay inay sameeyso aynu ku wareejino halaaburada een ma gabay galay hada sugan wuxuu ka hadlayaa qabyaalada waxaana curiyay isla sanadkan inuu ku dhex jirno een wuxuuna ku bilaabmayaa in dhaweey sabaalaha waqtiga maansa kalfurina ma su'aalin sabarkiyo qalbiga sugan warkeedii ma saxeexin siin leeyda gabay suuradiisii suugaanta hodanka baryahan maansi feen qaar ma salguurin ee saxan saxada roob bal la sugayay ha yeeshee siraaday nafluhu wuu isahashadeeyay salugin waayaha waqtigu wuu siloon yahay waa silsilada duuno waqtigu wuu susumayaa taariikh la soo maalay baan ciidina saafayne maalintii samata aadmigu seeda gooyay satrigeeyo maanka sakrada saafigi hadale ku saliya rasuulkii sugnaa saaka waa maxay calay salaatu wasalaam asalka bas ifaha guud dadkani waa isku saan qura ee wala kala sar gooyay aadmigu waa isku sees dhisanaysin jigoba sareediyo dambay abid ku soornayda sumcad iyo wanaag bawsada iyo sumcad iyo wanaag bawsada iyo socodkii nabadeed ee sooyaalka taariikh sugnayd seban la soo joogay sumad iyo samay dhowrayeen iyo sadarkii diineed ee samariga dulqaad bay lahayd iyo suurad gooniye ee kala sira qabyaaladii sunbay seero dhigataaye iyadoo sirgaxan bay naflaha seedo goysaaye saxarli iyo saluug bay dhashaa iyo sabana caydheed sahwi aanan weyn saakimay sikino qaadaaye saxariirka aadmigu iyada oo saxiya maanay sadri sadriga iyo maanka isartaa iyo sayntii nabadeed ee sunsuntaado sahashaday kugu sirtaa nabare ma sugnaado ruuxay sabtaa wuu siqiir dhashay mana saacidee soo cilay kaga sulacdaaya seeftiyo warmuhu kala silsila oo sadiya maal ruux sifaarka xooluhu cunaan silic ku ruugaaya oo sariig baan haysanba sabiga seetaya nin siyaaqad dhowrtaa sabto siray garaadkoore iminkayba sulubkiyo warmaha seefo qaateena samihiyo wanaagii sugnaa loo saldhigi waaye allahayo wadaa saatiree nabadda nagu saaci waxay tiri afartaasi wow saanadiyo saymaheediiyo balaansoo romaansadu sadbay suuban ku lahayde sarmuweyda curataan arkaa iyo saban barwaaqeeda saaciibaxayaan suntaday iyo sarartii suudaan saadada raggii yeelan jiray sabanba waacayna sagandaaq ninkii lagu suntaa soofo oo tagay rag allow sadbaad leedahay yaa lagaa siran gabaygaas wuxuu ahaa sugan oo intaasi noogu soo dhammaaday oo ka hadlayay dadku sida ay isku yihiin ama soomaalidu guud ahaanba sida aanay marnaba u kala maarmayn haddii aynu ku xijino griif waa maanso bal maansadaasi say ku timiya aynu waxaan curiyay maansadan 20kii bishii 6aad ee 2014 waa sheeko yar oo gaaban xagga dambe maansadu waxay kaga hadlaysaa maansa yar oo gaaban ba xagga dambe kaga jirta oo isla sheekada ah waxay ka hadlaysaa manka maansadaasi qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay laakiin xaggeeda hore waxa ku korda goortamaya aniga iyo oday anigoo sheekada ku dhex matelaya beer waxaanu ku bilaabantay
عصر قابل دبادي أني قوكا ديدي قرانا يهوبا ياني كافسانو دان قبيكا كسو دعاي قعلو أردك قادة بور بوكا دامو قوبتان دحشوكو قيستا كسو قلي أني قونا قهادية ماان قبين قريفي إري آن قدنين بان أدى قيلا قارو بريدان لقاس مري إسا قونا قونو سيوكو الحنبو بلابو وحو يري وحو يري قران يو وقت بان قورا يو قورا هابي نمو قحر بان قصو مريكا يقبا دمانتي قاقيدا دحشوكتان أني قاقو يدير قيت كايدا مالي محا قلي أذيري geed keda maaleem xaq kale adeeray aniguna gadeeydii eray aan gilgilay baan ku gano waxaan idi sidayada garay special geeda raacdo beertaada geeskeed cawska bi dhacleeyo murugaba ka gurato waan goobayaayay wax quraan gurkeedii sheegan maad garansiin mise giiradeedii adigaaba soo galay wuxuu yiri kartaadiyo maan garan gadaade bal garwaaqso inaan yahay aniguna griifkiya ma aqaan goohaadkay hadalan galbinayo hadba gacan u lulayaan geestiisa soo dhigay waxaan idigo baatay balse garashadaad iyo aqligaagu waa gaar meel aan la gadin buu garwadeen u sii yahay aniguna anigana garaadkay cid la gaabiskaygii gulashu ahaayeen maxaa adiga gaastiyo kugu shiday galiiliyada waxaan idii maxaa adiga gaastiyo kugu shiday galiiliyada wuxuu yidhi goohaadiyo ciil ugu garoora qalbigayga gaaro aqligayga gaaro garin kala sheegiyo qaad baa igaado ginigan lahaa iyo lacagtii gabaatiyay geeridu xaq weeye aku gadashadiisii goblan baan ka taransaday wax gargaarisiyana wali goobta kuma arag waxaan idii gariinkii qaadka ku gaadeey ginigaad lahayd iyo lacagtii gabaatiyay gabay baan u tiriyay bal garwaaqsayrayada gabaygii baan bilaabay waxaan idii geed yahow waxaa tahay gubashiyo goohaad bile waxaa tahay go'doon iyo gulufiyo colaad baan guunguunintaada gayageena oo idil geesaha u laato gooriya ayaan keed gabanaad idlaysaa garabkii haweenkiyo inta guudka dabataa sharaftooda goysaa intaad hooyo gaar iyo gurigeeda biisaad gudcuriyo habeen dama ku go'doomisaa meel gabanada ku iibshaa ma gardaadiyaan samo wanaaguna gadoodiyo ma aha garashadoodee gunnimaaguntoodiyo gundahooda taalo gacad iyo xigaalaba uma gaasimaan talo gaadiidku qaadaa ma galbiyo wanaagee gulufiyo abaaruu gayigeena keera gooriya ayaan keed guulaha ilaahay gaar waxaan u leeyahay guulow allahayow geedkaagadiisii gabagaba ka yeel baan gobonnima hal weeye geesaha u laabo ku go'doomi meel daran sheekada gunteedii war guraan gurkiisii sheekada gunteedii odaygii guhaadnaa gur wuxuu yiraahdaba guushii aan ahelay odaygii adaa ka guuleystay odaygii inkastoo muran badan idin dhex badan oo haa ridii xagee martay laakiin griif ridaasi waxay ahayd markuu i weydiiyay igu yiri dee gooriga aniga gagidan iska leh hoodee aniga guyo deergeedkeeda maalin maxaa galay adeeray barana sheekadii waan u bedelayo ilaa waa laygu qabtay beertii maayad aniga oo guranaya laygu qabtay haa markaas aan ku ridayada garay special geeda raacdo beertaada geeskeed cawska bidhacleeyay muragaba ku gurato waan goob wax guran gurkeeda sheegama wax ilaada ridii reerada bal halka maraysay maadi sheeg bisa giirada iyada adiga baa soo gaday ka oday sheeka kala aanu saaxay waad iska difaacaysaa marka waniga markii dambe ku lahaa aniguna garaadka cilaa gaabskayga gurasho ahaa inaan geey beertaada gurtay maxaa adigaas iyo kugu shiday galiliyada waa sax maansada griif oo aad runtii u micna badnayd marka waxaan oran karnaa halabuurada iyo dhexmartay iyo oday haddii aynu ka gudubno gamca haadis baa ku xigta maansa la yidhaahdo gamca haadis iyana waxaan filayaa inay ka xiisa badnaan doonto kuwii hore oo dhan bal iyana ku soo dhawo maansada gacma haadis waa maansa calaacala waxaan curiyaa 14 bishii 2014 waxay ka hadlaysaa waad iska ogtahay cabdiraxmaan oo geyga soomaalida iyo meel kastaba horta jacaylku iskaga yara badan yahay marka maansadani waxay ka hadlaysaa inaan adigu la yara xumeeyey oo inankay jecleyd u gooyey oo dee u ku leeriyey marka anigana maahe dee waa sheekada aan idin sheegay marka waxay ku bilaabmatay waxay tiri inantii baa hadlaysa marka maasidii ay ku calaacalaysay weeye waxay tiri goolada maankiyo garaadku xiskeygu gudoon markiiba akuya garashada i gaadhay ma gaabin hankaygu goorna intaan guulaha baryaayay kashaydu ma goosan geesna inaan ahay ruux qabloolay gabaatiyo xoolo noolna gablaa laga bixin lahaaye gayaanka miyaan ka waayey talgacalka midaan gudoosho miyaan geesaha ka dhaafay cakuya geesigii jacaylka miyay garashadu idaysay intaanan gugeyga maalin miyaan gula joogsigeygu ahayn galbisiyo aroosba miyaanan lahayn garaadba miyuu caqligeygu gaabshay
ميان كقلبذي وناقة حمان تميان قرقار شي حشود كميان قلافتي ميان قاوها أقاتي عكو يقابي يفوق هذي أنا يتلو إيقاقر عنتي قد إذا أنا إسلاف شي قهوري أنا قباب شي أنا قبني ماذا توري أنا قويها إسكويي هيان كأنا كقوري أهي قعمي هذي سكاقة وحي تري أنا قبل سي دعايي كذالو قسيهم قوبي أنا قد عرسيه ليلي أهي دي حكافن دافي قوغلا دي دينا عايقا قوها وقوس مقليل يدي دا كروشوه إي مقوينين عكو يقود شدح الكيغا وحي تري مقويني وانا قورنا قماتكو هالكو إيقا قاري قرقار إيادو أباهن كقاب صدق رشادي دا قراتكو مركو إيسيي إنان كقا يودو روحا كالقعالكو محو إيقاري محان هردو قوسن وايي قسيكا محان كصومي تعايلكو محو إيقوبي محو إيقو قاف وريقي محو قاسري هنكيقا كشيدا محو قدون شي كالقعالكي كاحدي وايو halkaan garabsiga ka raajay miyaan geediga ku gaaray go'aanka markaan yagleelay miyey talo iga guracantay waxay tidhi sidii goodiya abeeso miyaan guuraha jecleysay sidii ruux soo gadooday gumaadka miyaan adkaystay galeefyo sideeda geyda miyaan gabal dumay gudoomay waxay tidhi markaan garab kaaga baahday haday garashada dhankaagu haday garashada dhankaagu gudoon kalkacayl ku diiday ma goobin hankaygu goorna inaan gocor maalo waayo waxay tiri markay gocashadu i qaaday hadaad igu gacan tablaysay ma goynin wanaaga goorna adiga geestaada weeye taas waxay ahayd maansadii jamco haadis runtii inta wax badan baa ku dhacayo haweeye wax badan way ka hadashay laakiin wixii waxay ku soo duubtay maansadaas haddii aynu u gudubno maansada ku xigta oo la yado galayd waxaynu naqaanaa deshimir qurux badan oo inta badan ay dadku aad u jecel yihiin marka laakiin iminka maansadana aad waxaan filayaa inay saa qurux badan doonto ha maansadan waa horeen tiriyo waa isla sanadkii aan bilaabay oo waxay ku xigtay gabaygii Hirosho waxaan ku amaanay inaan aniga iska dhigayo inaan waa sida ay inamadu amaantaan hablaha marka waxay tiri sida harag gimanay gooyaha ka joogan galeedkiyo ugaadhiyo inta gaada socodkiyo shimbir midaba gaarale ama geeyo ugu boo fardahay u gaartay aan guluf culad iyo weli gaajo dheer arag gabar yahay gadeediyo waxa tahay mid gaare bagaldaadi caashaqa sida geed mareero ila baaguni ya baad intu baxay gugiisi guudkiya caleemuhu ay ubax guduuteen inay yahay gadiisiyo waxa tahay mid gaare bagudoon jacaylko geestaada soo qabo waxa tidi sida goray haldhaayo talaabada galbinayo gaada socodka laafiyaha hadba gees ululayaad tahay garashadiisiyo gadii lagu yaqaanay balgardaada caashaqa socodkaagan kala gurin aqligaagan gaarkaa guulaa ku siiyay gabar yahay asaaga midan garabka ka dhigo gayigaba kumaan arag waxa tidi gooriya ayaankeed waxaan goobayaa wali inaan guri yagleelood igu gaara haatee balgudoon jacaylko geestaada soo qabo gurigaad ku dhalatiyo goobtaad ku abitaan rabbi guulu hooye gabar yahay asaaga weligaa ka gaarnoqo gad waxaad u leedahay sharaftiyo garaadko guulaha ilaah baa gobonnimo ku siiyay gacantaada iidi intaasi waxay noogu soo dhamaaday maansadii galay waxaan u gudbaynaa maansa la yaado islaantii cadday oo maansa lagaga hadlayo maansada waxaa ku leh curisay waqtigay curisay iyo sidii ay ku curisay bal insha Allah ku soo dhow Cabdiraxmaan oo islaantii cadday horta waa iska wada garanayaa inta waa islaan cad oo cadaana hase ahaatee waqtiga iyada waxay ahayd waqtigii laam galayno sameeyay kadibna galab galbaha kamida anigoo waad iskoogtahay habluhu galabti casirkii bay baxaan marka adigu FT iska xixlaa laakiin anigu maanta ayaga istaan ka xidhnaa kadibna waxaa dhacday wiilashina waad ogtahay oo maqaaxiyadii ay la fadhiistaan sheexa kadibna habluhu way soo yar hormaraan waliba siiba halka laamid u maro marka laamida abriyaha la sameeyo aniguna waan ku gudi galatay ayaga istaan ka xidhnaa marka show maalmaha magaalada waxaa joogtaa
إن هايد جرو هايد وكو مقالين كذي ها مركز لا يرى عدنا لا سعته شو لا مدي جدو نمر يساي ويجرا إنتين تينا كديبنا شو أم لا وددي بيك أم بتو وحي ويد عيد وحش يكتها كأنو بنو يصير يا عيد هو مشغول شباب مدياره كديبنا مركز إسلامتي أم بان مغلي جدو يقول هاي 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 يان جرا بليس أم بليس كم هي I lost my way can you point me برجع يذا أنا أقول إنجليزي وحبذن بنك أقنو كم هي بنك أقنو I my name is بنك أقنو you go بنك أقنو هذا وحبذن بنك أقنو ها إن مركا إن مركا سي يقول تري I lost my way can you point me مركا أنا أقول ما فهم يو ده بنك أقول وحبذن بنك أقنو إن كديمنا مركا سان كوري إن تانساوير إيه ها يي وعليكم السلام سي يقول تري what are you talking about what the hell are you talking about I'm not understanding your Somali because the Somali people is very black I fear the Somali people wa ka baqaya ha markaasan kuuri don't abuse hey old girl please don't not abuse me mar labaad because you are look like the digaagad cadaatay markaas soomaaligaagi ha tee markaa yaduna ima fahmisam kasee gu tiri I'm not understanding your somali anu xamood yeenay maagayso san kuuri don't try to inad aniga imagine because nahnu lahan shit in this country marka country gu bay fahanto adigu siday wixii sheekadi noogu socotay un baan tanti ma aan u tiri anagu halkii taagin waxaanu dhin markaas هي عاداتي تمهيد عولمين ما جيركاغان ما كان waxa ku jirtay ma English ay igu lahayd I'm not old I'm very young and this year I can graduate in this in the Oxford University marka wa islaante soo show ee igaba horeysa sax markaas marka waxay leedahay anigu inaan yar baan heeday u sheegay islaam marka waa adinka ku jira islaam yahay cadaatay timaheedu cuulmeen ma jiirkaagan xoraad urdin waan ku sheegto tir waa caruur iyo ciidisa oo karaayo aqligaygu waataa ina tahay cidliye caadil baa ku sheego ina tahay cidliye quraanka cadeeyay maano cibaadiyo wada caabdeey bad cufahaagan waa weyn cilmiinaad dheertay ku caweertamaysa islaantii islaan yahay cadaatay timaheedu islaantii cadeeyay ingiriiska ceershay hooyada cudooriye inankii caweeray dhashay cibaada cufahaagan waa weyn cinjirkaaga xiriyinta goor caartay madjidka cagta u dhigan misaana boodiye ciid iyo daqiiq baan sida awl ku siiya marka ee halkaasay sheekadaas ugu soo gabagabowday ee marka sidaasay u dhacday sheekada islaanta aadayd aad bay u xisbadnayd runtii wax filaya dadweyne badan oo daawanayay inay aad u qosleen markay maqleen islaanta aaday laakiin markay hore wax islaanta aaday maxay ahayd maxaa ku dhex jira way isweydiinayeen ee hadii aynu ka gudubno waxay noogu xitaa maansalayada dawladnimo dawladnimo waxay tahay kulli dad badan baan garanayn ama dadka yar baan garanayn ama wax laga yaabo in dadku qaar ba dawladnimada si u yaqaaneen bal sida ay u taqaano hal abuur een dahab way waxa way u matishay ama u abuurtay maansada uga sameysay bal aynu eegno een maansada waxa la yahay dawladnimo een waxay ka hadlaysaa een dawladda iyo waxay u baahan tahay iyo shicibka wuxuu doonayo iyo dadnimadu siday tahay marka waxay ku bilaabatay in daweyd bedelayda gabay waanigaan dayina duulaamadeedii ma kicin doodihii bariya dulucdeeda maansadu cabdow igama daahnayna goortii la wada doonay baan dib uga gaabsadayo iminkaysa sida dirirka daay igu duxaysaaye balaandaafta hoos iyo u dego dulucda hadalkayga dalagnaanta ruuxa u dhashaa doqol la moodaayo nacasnimo nimay daashataa lagu durduriyaayo ruuxii dabaal loo arkaa lagu digtaa goore uga dhuba kolkay doogsatay cawshu dirirtaayo dagal iyo ka dagal bay tagtaa diiqaliyeynteeda iyadoo durdura xaabsatay dooxiyo jiidhaayo wabiyada durdurayay martaa dacaladoodii iyadoo damaashaad wadaa gowra didiyaayo kolkaasay sidii daad rugmaday dulan dulcaysaayo balaandaafta hoosiyo u dego dulucda hadalkayga waxay tiri doonyay shilkii helay hadheer looga door noqoyo isku duubni baatimi cabdow iyo isku duubni baatimi cabdow iyo daacad looga ay doogii baxaya la degay iyo dama la hoos badane duug ma laha deeqow qabiil iyo dawla iyo deymo arag duug ma laha deeqow qabiil iyo deymo arageeda daadun sidiisu daacun sidii suufida dunina yeelkeeda daris ma laha iyo dawla maro dogno wuu nacabed duriyankii gidaamadu daniyo waa u duul maqane in qabyaalad ay duug xun tahay waa daliil sugan ee dagal weeye daadunku galo dulina wuu darisay duulumayna wuu daaficiyo deerar xoog badan ee shicib yahow waxaa doonaysaan waadan loo kaceed dadar xoogan baad leedihiin iyo doonis gooniye ee dadar xoogan baad leedihiin iyo doonis gooniye ee murad loo durkaad leedihiin iyada calle eegaayada damciye u jeeda jirto
وان لداه فرينة دن تقودنا وحي دونيسا وانو إيا دينة درين مقاني درين مقاني دوغو مرا ولي لدونا إيا داوادو هالكي تاليبا دو بلو عليا دقون إيا دبكيد بابو لغوما دوكسادا إيا دولاد نمو هال بي دونيسا لو دردوريا إيا دمال إيا هال بي دونيسا لغو دواغور دن تقودنا وحي دونيسا وانو إيا دينة مسكح ديرن بي دونيسا إيا دعال لإيقا إيا دبعي دبعي ميسا دولس كان ودنيو دوغ لو مرايا دربي أذاق إن الدربي أذاق إن لغو دافعان دونينا أبي ذا إن تدنمادو أي نغو دحذوان دونينا أبي ذا درسي إيا قرالان ديرنا لوغو دو مرايا دعدا كلانا نباد دي رنبان دعا لو هاينا سماها وانا ذا دون تيديا سماها وان لدرسنا إيا روحا نبدا دورشيو دون شها وان لدرنا إيا دول دول دمير كدير ايان نهيو دولد حوق بدن ملتاري دوغاق يدي لها دير حلان نهاية دمع يونينو دول كتيرو وان لدرنا إيا دول كيو علاذها عبدو لو ما دور سما إيا دين دنتيلا ويسا قادر كي عذينا ما يديدين دبكو شوك سيجي سابتيو دعان تيسي دبكو شوك سيجي سابتيو دعان تيسي أنا قونا مدونا ينو روح لغو دن قارا يهسك سي دباشا درحمو يانو نغو دوري ما صلاسنا وحايا هاي الدولد نيمو هدي اي نوكا قدبنو دردارن ما صلا ينا دردارن اي نوكو حيكتا كشو دوو ما صلا een maansada dardaaran een waxa ka yar horeysa maansadii dabaal loo oran jiray way isla socdaan labada maansood een marka een waan ku xijinayaa marka iyaduna xagga dambe ka jirtaa laakiin tana een korreyso tanay la socotaa waa saddex maanso oo na dhaxmaray een abwaan een ama hal abuur da'yar oo aan ku wada doodeynay een marka waxay tiri dulucdu iyo ujeedadu haday dooro noqonayso aad diwaankiisa gabay deeq uu kali doonto nacasnimada kugu duuganba adoo gudoorsaday niman baa durbaanada u tuma deeli maaseeday niman baa dariiqay martiyo dowyadeed gale ee niman baanay doqontiyo didinin maankooda sida dirirka cawleed ragba daadshe oo qubay aniguna da'deed baan ihiyo kuwa dabaal baray daruuraha kuwii geeyay doonay baan ahay doog raacunteedii kuwii soo dabaan ahay dooxyada kuwii soo marshee soo dooxyada kuwii soo marshee soo dabaan ahay hayeeshee dugsiyo in badan waan u duur xulay hadii aad durdura xabsatood orodka dan weydo oo aad duxday hadalka iyo dadabta garan weydo dalaq baa tiraahda daliyo meel laga dido ee kolkaasaad sidii duug ambaday hadalka diiqdaaya diifiyo hantaa qaad martaa deeq uu kaligaayo dabuubtiyo odhaahaha dugsoon aska durin qaar ahay isu daraya muslin adoon dawga garanaynin dabaalbarad adigoon ahayn ha iska dayday inay danka hadalka ereygaaga garo iyo duurka maristiisa duudsigu ma fiicneeniyo durugsa hadalkaaga haddii uu waqtigu doorto ruux wuu istoorshaayo dabku joogsigaagaan arkaa iyo dooda aad tiriyay deymada fog baan arka dayay dirirtankiisi iyo dabaaqiyo jirkaagaan arko wuu dibaaxiyayay digigaxana may sida dabluhu wuu isdidayaayo anigana da'daad moodasiyo hay malayn dabato waxay tiri duurxulkeeda maansadu hadday dabato maankaaga oo uu damiirkaagu filo waxaan dawoobayn ba ha isku daalin meelaana degin dulucda hoostaale damiciyo ujeedaad lahayd doorkan maanta ee carda baalku meeshuu dayiyo sheeg durdura gaabka wax dahsoomay oo aan didnayn sheeg dabkii gubay damallada hadh baa loo tagaa iyo daaqsin xoolaad ee carba sheeg wixii duusiye doorshi hadhacooda daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamijka El Serial Star oo ku dhow gabagabo waxaanu idinka imanayaa magaalada Ceer Gaabe xarunta gobolka Sanaay hadii aynu gudubno dardaaran baa ku xigtan filaya waxay tiri dulucdiyo ujeedada xuseen weli ma aadayin maansada duxdeediyo ma garan duurxulkeedii iyo daafteedu hoosiyo ma gelin dawiyadeedii iyo halse iga dardaaraniyow aan ku deeqsiiyo deeqow damiir male qofku hadalku diiqaya digarogasho mooye dan kale looma soo dirin dibnihiisa oo aan furnayn baa la didayaayo duxda hadalka waanada ma dayo
sida dareen furan ee duulduulka hadalku wada lagu duraa qaarada binada rag baa loo wada iyo ruux dantii gabay ee doqon iyo dabaal muqdayba lagu dabaa qaarada dumar nimada sheegii dilaa loogu dowgalay ragna waa digniin hoose iyo sareena duul maqan ee mahmaah dugsoon baa ahayd yaad u doodaa ninka ducaha laga eegayo yaad la daristahay ruux hadaad ku qaata xunbu ducaha galiyaa iyo deeq iyo gargaar loo diru deeq u moodaayo waxba doojintaydii hal yari yay dabka u shidane dada kale xuseen oo dan yare wuu durkaa dama le deeqdiiqa maansada kada way u darantahay daandaasi maahee ka dayo duug wax kaa hadha damallada hadhkii laga dayaad walidu weysaaye balaan furo diiwaankan galiyo dooda hadalkayga dabaalnimadu waa shay dahsoon oolna daaweyne ma dadmayso oo deeqda yari wowdan iyo dheefe misna waa dareen sii fogo damac ulaalaaya dabka shideyna deeqow dareen weeye daahiray damal weeye nabad iyo wixii duudsiyaa darane waxaa doorshay waa duubka maran iyo danabadii lumaya qoloqolo ku dirirkaa dalegay nabadda doorkooda in dabaalku uu meel xuntayo waa daliil sugane waxse ereygu uu daaran yahay waa damiir lumay inan dooba oo dhalay kun wiil oon midina daynini dilinta iyo xidigahan dayo waa daliil sugane waa dayaxa nuurkiisu dego dunida guudkeeda duqasamada jooga iyo luxuhu waa danabo uu dhalay lagumana dambaabee dayaxa dalo jawow sharaf ee isagaagu iyo dayrtiiba dega meel la daalaco ee oo bari ka soo daahiro nuurka soo dira ee maantana dabaashaa tiqiin yaanan kaa didin ee dabuubta iyo odhaahdan dugsaday yaanan kula duulin deeqow dumaal iyo waxaan daniba ka ahay nin oo danabadii cadowgu dilay dooxay maankooda dildilooyin dheer iyo ku dhigay diilin dhabarkooda misna aan dan iyo heela jirin sheeg dadkii wacay maansada ugu dambaysa barnaamijkeenna ilsari iyo istaar ee ay maanta inoogu martida tahay hal abuur dahaba xasan maxamed waxay noqonaysaa dalanbaabi oo la socotay runtii maansadii dardaaran iyo dabaal oo ahaa maansooyin saddexahoo isku xidhan bal aynu taa ku soo dhoweyno waxaa jiri dar ilaahay maansada u dayay iyo doonis gooniya ee dan waxaan ka leeyahay inaan dow ku mariya iyo dulucdiyo odhaahdaan rabaa inay ku deeqaan danta hadalka waanadu inay kugu duxdaan rabayo degdeg aanu kula noqon xuseen dooda hadalkaygu degdegloyntu waa una cabdirku dacasku yeedhaayo damaashaadku waa halis tirkii loo digaa goore dirirtiyo colaaduhu xuseen waa inoo darise balaandayna dulucdiyo halkay doodu kula gaadho dalanbaabi baad ila tihiyo ruux dantii gabaya doolaala dheeridu dambay ku ahay dadane damiciyo ujeedadu xuseen laba dal weeyaane daymada fog buu aarku dilay dirirtankiisiiyo nin rageedku duul ku wataad deeqsi aragtaayo damiirlaawe waa ruux dugsagay doqon ma yeedhaane adiguna dirkood baa tihiyo duulka soo gala ee dan waxaad ka leedahay ka dayo dooda hadalkaaga ka durduura dulucdaad rabtiyo hadalka aad didisay una durug halkaad doonaysiyo doorka kuu maqan waxaa tiri dirashadu aday ku guduntayee ruuxna haw dabane haw dariiqiyo jooglaynimaan duunyo kaa dhicina haysuna dabaal joojin deeqownimaan doodi kaa haynin markii aad sidii doqon fidhaday dibinta ruugaysa sida duunyadoo kale markaad duurka miranaysa dooxyada markaad jiidhayeed deerka sii dhaaftay ee aad durdura xaabsateed orodka sii daysay damiirlaawayaa kugu digtood dooda kula haaday kuma daginayaa doorka maqal duuga kaasiiyey waxay tiri ruuxna kama dambeeyey ayaa ku durbaantumay duurxulkeeda maansadu markay dabatay maankaaga duulaamadaydii markaan deyrka soo dhaafshay xarxilaalo duurgala markaan soo dalaandaliyey ee aad daliiqaad martiyo dooda garan weyday ayuunbaad sidii duug ambaday hadalka diiqdaayo balaandayo halkaad doonaysiyo dooda hadalkaaga waxay dumaal malaha deeqow qabiil waana duul ba'ane
دنا کام های سو دمیر بلد درست های مانکی دهارنا دبکی دو حیوی یعنی این قبیال دای دو کن تهای و دلیل سوگان دگل وی دادون کو کرو دلیل نو و درست روحی دا باشا درمو و لدر شاید دی قودن یا لگم گلو هیل درست که دی بلاندینو بلاندیو حلکا دو نسیو تو ده هدر کاغا مركب دقي بدوي نود ديو دنيا بدن لا يد يعيو علادن ديو وأبرد ذن دنيا دنيا دو ما دافتو درحمو دنيا دو ما داف دنيا دو ما دا ما دافتو دنجرد وكدور مكان دولام دادو فتيو ودقل عيرة ديقوهما قاران دالكالي دورنا واتقايا وحسدوشين ايادانيو ودليل سوغانا قعمو ودا چربيس هندلان قعمو ودا چربيس هندلان ديفتكا چادا وحاولي لدون دون ايا وحلو تقو چاينا هاين دا هدروك ساني دالانك اي والان درسكيو اوراه دان ديو وادن درسكيو اوراه دان ديو وادن موغا هاي واروح اسكي سو دبرداي دونيا هاري ميدا وحيتري واروح ديركي واروح اسكي سو دبرداي دونيا هاري ميدا ديورو دسي ديو دو كالو دوني دا ميراي اساقا دوليو هوس بدايا دوني دا دنيا قار كده مسنا كبر قوة درن يه ودر در يا يا وحسة إلى قوة درن يهاي وانو دو بران وحيت لي دولته كل كي دار جبان ولا دمي يا يا كل كاسة سيدي دنب أم كذي شعب كده ضاي در يمية دقنينا يدران دنينا يل كده كل كاسة سيدي قرن كل كاسة سيدي قرن للدقاي لا در كان نعبة وحسة إلى قوة درن يهاي وادن جرد مكان وحشير أفر تاسوا دول لقالي أفر تاسوا دول لقالي دعال لدي دي مدرير شدي لي ذا قبي وان دوكسي يا يسيد الدرير كعولاد مركالي موجود دي اقتومي وحشير مدر داري هل كان دون ييو دعال لدي وبيغا موجود داري متكالي اون درنين وان درير شاية موجود داري متكالي اون درنين وان درير شاية دلوع دي اوشيد دا حسي waxay tiri moogud daray mid kale oo dadnayn wandareershaye tiri moogud daray mid kale oo darnayn wandareershaye ma dabiibay maankii dadnaa wandareenshaye markalena duxdi hadalka iyo dood markalena duxdi hadalka iyo dooda aan furo dulin galay dubaaqiyo jirko diiqad ku keeno oo dareenka ka qaado oon doodi ka haynin misna aan digtoonidu ku siin waana dawgala dulucdiyo waxaan dabar lahayn sheeg darka wacan daawooyinkiis iyo xuseen sheeg waxa uu darad daawadayaal intaas waxay noogu soo dhamaaday ama say noogu dambeeyeen saddexdan maanso ee dooda ahaa ee isku xidna maansooyinkii ama wax weeye een barnaamijkii maanta aynu halkan ay noogu martid ahayd hal abuura dahabo xasan maxamed وأهيد هلا بورا داير أنت أنا نكب الحين أما ساين نشوق بقبين برما مشكين بلا عدة أي هل كان كسلام يسو إن بسم الله الرحمن الرحيم حق نوتو حنك السلام يا دمان أنت ما كعيق يوم قيقة تقانا إن دمان بشوي أنت كل دقن قبل كسناق إن وحن كلو هل كان كسلام يا دمان بكهول قلياشة تي في عالمي جا ستار تي في وحن هل كان كسلام يا إن دمان إن وحها كترسن نادي أنفع وأن كم ذهاي إن جارهان إن واحدة وعيقلين تدق إن كيه دها إن وجهرهم حنلك كسلام يا قدوميها نادي من مدن عيدروس وحنلك كلوك سلام يا إن دمام بق إنت إن واحدة سكولة شرنو إن كلو هلك كسلام يا دمام فهم لجيو أو سكو دوبن إن أو أي جهر ريسو خوي ذي معان ما مقشة سال حسي دمام دانو جنس سلامي daawada yar intaas waxay noogu soo dhamaaday barnaamijkeena il sariye star oo ay maanta noogu martay ahayd halaabuur dahaba xasan maxamed oo ahayd halaaburada ayar isla markaasina halkan ay ku soo bandhigtay maansooyin iyo gabayo badan kuwaas oo dhamaantood aad u xiisa badna waxaan barnaamijkeena idin la socodsiinayaa aniga oo abdirahmaan axmed ilsar aniga iyo bahday gala qayb qaadatayba waxaan idin kaga tagaynaa intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh